asalaamu <Siser> calaykum waraxmatullahi um wbararkaatu waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan la kulmay doctor gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug wadatashi dheer iyo markaan galnay iyo sida aan ka wada hadalnay sid ay labada baarlamaan u shaqeyn lahay labada dowlad goboleed iyo sida loo mataaneyn lahaay labada maamulba baarlamaankooda iyo dowladoodaba waxaan maaragtay isla garanay inaan yeelano wadashaqeyn joogta ah runtii sidaa ka warqabtiin maamulada maamul goboleedyada maaragtay esoomaaliya systemkan federaalka wuu nagu cusub yahay marka waxaan doonaynaa in maaragtay si systemkan federaalka loo horumariyo waxaan doonaynaa in wada shaqeyn joogto ah anaga iyo maaragta dowlad goboleedyada aan abuurno hadda waan ku faraxsanaa anigii galmudug inaa halka isku aragnay aan qodobo dhoorah meel isla dhignay waxaan rajeynanaa sidaasoo kale inaan maaragtay a iswada aragno gudoomiyaasha kale maamul goboleedyada kale sida puntland ehirshabeelle jubbaland marka waxaa muhiim noo ah maaragtay in baarlamaanadii iyo sharcidejinta wadanka aan xoog saarno in maaragtay xog iyo fikrado ay markasta isdhaafsano marka ewaxaan aan rajeynaynaa in wada tashiga maanta anagii asaga na dhexmaray in maaragtay ay dawladda federaalka iyo international communityba ay gacan lugu siin doonaan sidii howlaha aan ka wada hadalnay aanu deegaanada aan ka soo jeedno labada gobol aan matilno inaan maaragtay aan ka fulino marka intaas ayaan ku soo koobaya